dablaanahay wadani daacadaanahay. Hoyalayey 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 hoye hoyalayey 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 hoye hoyalayey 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 hoye. Dablaanahay xornimo doonahoo nabiid ka daalayne, dablaanahay dirayskii xidho dubtay maaradiye, dablaanahay dulliga gaajadiyo diifi qaabanayne, dablaanahay halkii loo diriyo amarka diidayne. Dablaanahay duqaydii dhashiyo dumarku ooyaane, dablaanahay dakanadiisa iyo dinka raadsadaaye, dablaanahay dayaaxa loogu xidhay dalaawadeesiye. Dablaanahay jarduuso degsado uruursha duulaane, dablaanahay dalkiisiya dadkuba wadaa dugaalaane, dablaanahay ninkee damac ka gaal wuxuu ku daafacaaye. Dablaanahay darwiishkii higsadaa daacadda ahaaye, dablaanahay dabkiisii hurshoon dami yoraanayne, dablaanahay intuu dogoobya guuray daaray dhuuxushe. Dablaanahay dambaabura kacdiyo olol ka duugayne, dablaanahay ninkii lacag daldalaa dani ka saarayne, dablaanahay yanku dadabsanayn doobe buuxsamaaye. Dablaanahay hadduu toban dib jiro kugu duudin soore, dablaanahay dabaylahaa ka jeceyl dar la jiibsadaaye, dablaanahay tacliin daadiyoon daraaja laacayne. Dablaanahay daboolkiyaa ku jira duudka kaarahaaye, dablaanahay diyaarada kacsho wada dabaabaade, dablaanahay madaafiic dugsada daayeen aabidkiiye. Dablaanahay markuu dhacaa dagaal digiigii xoonayne, dablaanahay jirdiiriyaalahayn jirdubaaxsadaaye, dablaanahay dhufays lagu dalbaaday dibuga laabmayne. Dablaanahay sharciiga dawliga dalaab u yeelayne, dablaanahay dacaayada hanneceeb doqooni sheegtaaye, dablaanahay dadweynuhu higsado doogiyaabaare. Dablaanahay dallaalima hadliyo dhibic daruurede, dablaanahay digtoornima watoon kugu la doodayne, dablaanahay daweyn cudurrado laga dabiibtaaye. Dablaanahay markuu nacab dulmiyeyso dardaara ciida, dablaanahay diliya dhiigu yahay malaabkii doocaane, dablaanahay dudaada joogsadoon dacaati keenayne, dablaanahay dalluunkuugu dhaca dacaari hoostaale. Dablaanahay dabuubtii shacbiga loogu waadhay diibe, dablaanahay duleed waardi iyo dibaad wax yeelayne, dablaanahay dushoo laga rartiyo dud xamaal naceebe. Afarta dablaanka hadlaye ugu dambaysinta, mar haddaan dalkaygiya dadkaba wadaa difaacayo, mar haddaan ilaahay dartii daacad u ahaaday, dibu socodka guudaheena iyo dibadda kii jooga,
hadba kiina daandaansadow dugaanigaale dib u socodka gudaheenna iyo dibadda kii jooga hadba kiina daandaansadow duuga anigaa leh.